dowladda ukrain ayaa sheegtay inay fashilisay isla markaana ay ka hortagtay isku day afgembi oo ay sameynayeen kooxa doonayay inay minshaxaabiso xukuumadda dalkaas ka arrimisa kooxdan ayaa maaganayd sidii loola wareegi lahaa xarunta baarlamaanka iyo weliba inay ku dhawaaqaan dhismaha dowlad ku meel gaar ah oo dalkaas ka arrimisa laba ka mid a ragga hawshan waday ayay dowladdu tilmaantay in gacanta lagu soo dhigay halka sidoo kale lagu raajoogo isla markaana baadhitaan lagu wado afar xubnood oo iyaguna hawshan ku lug lahaa dowladda ayaan ilaa hadda wax faahfaahina ka bixin raggan afgembiga loo haysto waxaase la soo warinayaa in dadka la xidhay uu ku jiro nin hore uga tirsanaa isla markaana uga mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada kaas oo tan iyo sannadkii 2015-kii si weyn dowladda uga agdhowaa bishii may ee sannadkan 2024 ayay ahayd markii madaxweynaha ukrain uu sheegay in uu dareemayo halis amni maadaama oo ay jiraan canaasiro doonaysa sidii meesha loo dhaafin lahaa isku beddel xooggan ayaa lagu sameeyey saraakiisha ugu sarraysa amniga madaxtooyada iyadoo marar badanna xabsiga loo taxaabay dad lagu tuhmay inay wadaan falal la doonayo in lagu waxyeeleeyo xubnaha dowladda ugu sarreeya tan iyo sannadkii 2022-kii oo ahayd xilligii uu ruushku duulaanka ku qaaday dalka ukrain waxaa sii xoogaystay walaaca ku aadan in xubno ruushka taabacsani ay sameeyaan afgembi meesha lagu dhaafinayo madaxweynaha ay reer galbeedku sida weyn u taageeraan ee faladimir salanaski kaas oo dagaal kula jira dowladda labaad ee caalamka ugu awoodda badan banana bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga soomaaliya somalilan etoobiya kenya suudaan suudaanta koonfureed jabuuti imaaraadka iyo uk in aad u diri kartid lacagaha haddii aad ku sugan tahay maraykanka la soo deg applicationka banana bay adiga oo kala soo degaya play store-ka ama app store-ka si ehelkaaga jooga soomaaliya somalilan iyo kenya ay durba lacagtooda ugu helaan evc blas embesa sad sahal t blas iyo sombank banana bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda tawakal hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 200 boqolkiiba ah